maayirka caasimadda mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid soolteelko ayaa si rasmiya xiriirka ugu kala wareejiyey xogayaha fulinta ee cusub ee dowladda hoose oo hadda soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane faretoon. munaasabadani ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee caasimadda somalilan ee hargeysa, waxaana halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey marti sharafkii ka soo qayb galay iyo xildhibaanadii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أرض وحنا عايز نسوي نوير يا حويا عصب وقصة بحيث سوية ياشا تقولون كذا تجربوا هانتري. حافظ طبعا. مرات وحنا هذا يا حويا هراء أحمد عبد الله ودو سنة لا يدرس شقيني وبلي ماذا واحد مدة بدنا إن هرتا. هو أسطورة شغال سيل والله. waxaan xasuustaa maxamed oo libilaaban waxaan rajaynaynaa in aqoon u laba yimid dowladda hoose waxa weeyaan. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore fulinta ee dowladda hoose mudane axmed darajo oo ahaa shakhsiga la sii sabootinayo, waxaana uu ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay. xilkaan ku kala wareegnay aan matalan ku wareejiyo walaalkay Mawlidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mawlid kursigan fadhiyo waa nin iga khibrad badan, waa nin iga aqoon badan dowladda hoose ibn kasoo shaqeynayay, waa nin aan isleeyahay wax badan oo dowladda hoose oo aad u dhaaftay buu soo qaban karaya. kaasina mahadnaq gaar ah kursigan markii aan imanayay ee la soo magacaabayay kursi aan kaambeyn u galay oo aan kaambeyn galay ma ahayn kursi khamiista la socoto baa haysa. وحويان وينو حسلي إن شاء الله ويسو دافي دونتان وحويان وكذا سوش غيري حق سنة وهي تأديات الله يسلمك استوي تأديات الفوضى حقيقة وابصر الوقت الصغيرين هذا كونتي laakiin haddana waxyaabaha aan bartay. sidoo kale waxaa isna bartaasi ka hadlay xogayaha cusub ee hadda xilka la wareegaya mudane Mawlid, waxaana uu yidhi sida tan. madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siraayo iyo wasiirka daaqiliga Faratoon oo ayaan u mahadnaqayaa iyagana. walaalayaal shalayta waxaan ahaa saraakiisha u sarreysa dowladda hoose ka mid ah, maantana waxaan ahay sarkaal ka mid ah dowladda dhexe maanta ka soo jeeda ayaa ka mid ahay ka socda dowladda dhexe ugana wakiila dowladda hoose. sidaa ogeed guntiga gabagabadiisna waxaa bartaasi uga mahadnaqay islamarkaana ku ammaanay wakhtigii koobnaa ay wada shaqaynayeen xogayihii hore ee fulinta ee dowladda hoose mudane axmed darajo maayirka caasimadda somalilan, islamarkaana kusoo dhoweeyey xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee hadda xilka la wareegaya. axmed oo xilka kasii tegaya waxaan leeyahay xilku waa maalmo waa lala kala wareegaa. shalay adigaa yimid, ibraahim baa kaa horeeyey, Mawlid baa kasii horeeyey, maantana waxaa kaa dambeeya Mawlid baa kaa dambeeya. Mawlid waxaan u rajaynayaa inuu annaga golaha naga dambeeya sidii Mawlidka hore noo soo gaaray insha Allah taala. waqtiga qaado Marshaafi TV-ga caalamiga Rayo caasimadda Somaliland Hargeysa.